xukuumadii cadli ah baa dalka iyo ciidda kaafida ah madaxweyne culus baa dirsadaa curada khayraade iyo cudud wax lagu maamulo iyo ciidan howlkarahe waa ka cawaalbaxay dalkii yaraha cawlaaye musuqii carayga daashaday iyo caajiskii maleh muusena ciwaankii wax qabad wuu ku caanbaxaye caynaanka madaxweyne hay curatay maandeeq saadaashan ciirciirtay ee noqotay cawliinka cankutaaladay wada degtay iyo dirirkan caatoobay caytanka iyo yooyootanka iyo camalka ii muuqda jeeraan cirweynaha hubsado dhulka caadoobo gabayan in cid ku ammaano iyo caarad inaan geysto sheeran ciwaankiisa helo wuu cagdhigaya balse curadkii reer kaafiya waa cawaa adduuno ninkii ragana lama caasiyo ee waa la celiyaado codna kulaad ku taageerto waa lagu ciseeya abaarahan culculus iyo waqtigan cidhibti dheeraatay ceelkii tog dheer coodanle iyo awdal cagaheeda cadaadley bankii tuuyo iyo sayla cidhifkeeda cadaadley bankii tuuyo iyo sayla cidhifkeeda carsiyada bannaan hawdkii wucuudku ku haraaday qol cada ilaa boorame ceelashaa simano caasimadii lagu oomanaa ka cokanaysii nin kastoo biyaa ciil ku qabay ceelaliye u geeyey wuxuu ciidan taray meelahay ka ciladaysnayd cid kastoo dhaliileba isagu waa cadceed subaxo haddii uu dadweynuhu abaal ruuxu celinaayo carigaba wax laga naadiya cali mareexaan haddii loo calmado oo isaga calanka loo dhiibo ictiraafku wuu keeni la caalamkaa jiree madaxweyne cali noogu dhiib boos kale culus ceeriyo sool boocane iyo badhan cawaankeeda buu hoodle ceegaag saraar cabashadii tiilay caynaba haddii ay bulshadu cod iska weydiiso ama uu dadweynuhu abaal ruuxu celinaayo carigaba wax laga naadiya calima reexaane nin kastoo biyaha ciil ku qabay ceelaliye u geeyey wuxuu ciidan taray meelahay ka ciladaysnayde carigaba wax laga naadiya calima reexaan markii maalku caatoobay ee meelu cigan waayey farmaraayntu ka cabo buddi u caraaba cayn godan biyii la casriyey beertii caynaba calaaliyada xareedda iyo haddaad cobashii moodaayo allaylihi rabbaa caadilah ee lagu caqiibooye cirka kuwa ka soo dhaca haddii camalsan loo kaydsho cirbarkii haddaa loo sallaxay dhaamku caadiyahe wata cagafyadii baadidaye ciidda qodayaane nin kastoo biyaha ciil ku qabay ceelaliye u geeye wuxuu ciidan taray meelahay ka ciladaysnayde ninkii ragana lama caasiyo ee waa la celiyaaye codna kulaad ku taageerto waa lagu casuumaaye caynaba haddii ay bulshadu cod iska weydiiso ama uu dadweynuhu abaal ruuxu celinaayo carigaba wax laga naadiyaa cali mareexaan cid kastoo dhaliileba isagu waa cadceed subax tiisina cadday qaar kalena waa celceliyaa haddii loo calmado oo isaga calanka loo dhiibo ictiraafka wuu heli lahaa caalamkaa jira ee madaxweyne caali noogu dhiib booskala culus.